daawatay waxaan u maleynayaa inaad wax badan ka faa'iiday fadlan haddii aad maanta ku cusub tahay subscribe dheh alad kan furo waad nala wadaagi kartaa saaxiibadaada wixii su'aal ah talo iyo tusaale ahna waxaad igula soo xiriiri kartaa emailka ama ciwaanka facebook ee xagga dambe aad ku arki doontid mahadsanid.